waxa laga yabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuu toobad keeni karaaba imba maaldooyd nin ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee ingiriiska xabsi ka mid ah ayuu qaybta diinta islaamka u xilsaaran yahay galadan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha meelana waxay u dhisaan kaniisadiina way u dhisaan yahuudana macaabid bay u sameeyaan qolo walba marka nin sheekh ay u sameeyaan mushahar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega wadaadkii marka xabsiyada mid ka mid a diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshayna ugu yimid maaldhow marka wuxuu igu yidhi sheekhow anoo tukanahay meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa marka salaadii baa waswaasiga galay buu war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa wuxuu weydiinayaa marka sheekhu horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa diinta miyuu kusoo noqon karaa muddaa marka waxaan u sharxahay war khaniisnimadu diinta loogama baxo waa dembi fool xun oo aada u fool xun laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay waa muslim haddana dembi culus ku jira soo ma sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadiya hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya malaha waa la yaabantii waayahwayba inoo wadataa ee allah inaga dhigo marka waxa weeye maaha kufri maaha waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fa xushqoone fawaaxishtaa laakiin wuu toobad keeni toobaddiisan hadday saadiqato shuruuddaydii wadato ilaahay waa ka aqbalayaa wuu toobad keeni karaa haddii la xadana xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u tahoo dembi dhaaf baa ilaahay uga dhigaya marka waa uun ruux dembi ku jira dembi weyna ku jira cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruudii oofsadaan wallahu aclam.